markab ay leedahay Iran oo lagu hayay Karbitaan ee bish ee la qabtay bishii Luulyo isagoo lagu sheekisan yahay inuu Suuriya u waday shidaal ayaa ka baxay dekedda qalab ay ciidamada baddu isticmaalaan ayaa muujinaya in markabkaasi uu sii socday dhanka badda Mediterranean-ka isla markaasina uu duwankiisu tusay inuu ka sii jeedo Kalmitaan oo Greek ku taala Karbitaal ayaa markii horeysay diiday codsi uga yimid Mareykanka oo ahaa inay mar kale qabato markabkaas oo bedelay magaciisii hore Mareykanka ayaa cusub u gudbiyay mar dambe oo jimciya maalin uu ka dib markii laga noqday amarkii hore lagu qabtay markabkaasi Karbitaan ayaa sheegtay inayse u hoggaansami karin amarkii Washington ee ku aadanay in la qabto markabkaasi sababtuna ay tahay in xayiraadda Mareykanku uu saaray Iran ay khusayso midowga Yurub Tehran waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dirto ciidamada badda si ay u ilaaliyaan Andrews markabkaasi oo ay saaran yihiin 92 tan shaqaale oo u kala dhashay wadamada Hindiya, Ruushka, Laftaan iyo Filibiin ayaa la qabtay oo arintaasi gacan ka geysteen ciidamada badda ee Britain 4 bishii Luulyo kadib markii maamulka Galbitaan oo ay dhul ay Britain maamusho uu tilmaamay inuu u socdo Suuriya arintani ayaa meel ka dhac ku tahay xayiraadda midowga Yurub arintani ayaa muranka diblomaasiyinta ka dhaxeeya dhalisa UK iyo Iran arintaasi ayaa si xoogaysanaysa toddobaadadii dhawaa waxayna horseeday in Iran ay xidho markab shidaal qaado oo uu ka babanayo calanka Britain balse laga leeyahay waddanka Sweden kaasi oo maraya gacanka Xamse Jamal Xuseen Xamse Wowo wararka Star.